أمي عدو البابا وحان كرالي قرينيا دوقي دقوهو ذا إنبادان كودا عيي وياكن وها سومالي لان ودولد سومالي اللامدة تاسي نيسي صحاحين سوالك سومالي الوامد دولد سومالي لان وحاي كمتاعي دلوينها سوماليا وموقالك سلطان محمد عقالي هولي او كميدا صلاة دينتا كسو جيدا مغالادا عاصمة دا اه مقديشو دوانهم بوحو عانكو اها وولا لينتا مدنما دا ارسامالي وحانا سيدو كلاقات او قد داليي ان سومالي لان اي مدح بناني هشو وحو سعودا لكو تغي ديغانا كترسان سومالي لان وحا او لكل باي او ديال كترسان سومالي لان لان يارو هاوين دمان تودنا وحو اشيغي ان ارسامالي اي كاكو بايهين سدح دولدود يكبادن سيدا جابوتي سومالي لان يا سوماليا اسلامر كانا حلقاسي او تغيي سومالي لان وحا اوها نين ادوغا عريسنا دقالكي كسعودين مقال لذا لاس عانود او او كو تاغيري سومالي لان اني حوكو قبسطو لاس عانود او حلقاسي عيدا مدى ملتريغا سومالي لان اي كو جيرين قو جعاد دي مدافعنا اي كو قراحي جيرين مقال لذا لاس عانود هادبا مركي او كسولابتي سومالي لان وحا او سي وذي او لليس اللي إن سومالي لان أي تهي دل مدح بنان أو أي تهي إن مدح بناني دي دل السيو سلطان محمد عقال لهولي أرنتان وحي اسكو قبتين شخصيات إسلا برنامج كان أي سلو ذين سيدا داهر عبد الله على سو أو بلابي مركي دان بإن ودعاي دو كفيديو سلطان محمد عقال لهولي هل كاسي حالة دو كومي إكين إداد بدن أو بلا هوية يدير كسو جيدا أيا إيقونا كوحناقي سلطان محمد عقال لهولي أو تلمامي إن سومالي لانتي صدن كسانو جرتي او كدغي ميل إساقا جيبك او كوريتي دقالان او كوراديو عدد بدن ايا لغسو فذيحي سلطان محمد عقال لهولي عدد كاسي او دقالكو دلباني او لي هاي بروندي ايان آذيا وادل كترسان دلالكا اي كوميدي سينهين إرر سمالي وانا سو قرابني يا وحا سيدو كالي لغا دوباي مو قالا كالي ايو وليبا عدد عن او ناكسنين مستقبل كيسا دوان مركي اي سو شعب بحدي ان سلطان محمد عقال لهولي او ديب اوغو صلابتي مقالة دا مقديشو قار كمي دا صحافة دا مقديشو ايو لهاد لي اساق او كهاد لي ارنتا صحيح عباد دا اي موس بيحي عبدي او كود اغاقي اساق او يري او كسحنا موس بيحي عبدي صحيح عباد دا صوبتو اه سومالي لان وا دولاد مدح بنان او دول كيدا حق اوله اتو بيانا عيدكا كيري ساي مويه عيدكا اي بيسي دول كاسي مجرتو arintaasi dad badan ayaa ka carowday waxana laga soo qabtay guri uu ka degnaa degmada hodan ee gobolka Banaadir Sultan Maxamed Ciigal Lahooli oo dhowr toddobaad xirnaa garaacis xoogan ayaa lagu sameeyay sida wararku ay tilmaamayaan godka jilcu ayaana la geeyay iyadoo sultaanka laga soo duubay muuqaal uu haatan ku aflagaadeenayo Soomaaliland iyo Irr Soomaali uuna sheegayo inuu barnaamijkaasi isaga baxay uuna aaminsan yahay in Soomaali mid ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba muuqaalkan markaad si degan u fiirsato waxa ku muuqanaysa inay doobayaan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugida laguna qasbayo taageeradii Soomaaliland uu u muujin jiray Sultan Maxamed Ciigal Lahooli in gabi ahaanba meesha ay ka baxday Sultaanka oo cabsi iyo qalqal ay ka muuqato ayaa leh wax Soomaaliland la yiraahdo ma jirto ee waa maamul goboleed ka tirsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidoo kale si sarbeeb ah ayuu u sheegayaa mashruuci Irr Soomaali ee ay wateen isaga iyo Daayir Cali soo inuu san waxba ka jirin oo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay tan saxda ah bad laga iibin karo Ethiopiana aysan jirin oo taaka kamid dhul Soomaaliyeed aan la iibin karin dawladda Soomaaliyana ay mas'uul ka tahay dhulkaasi sidigan ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa waxaana filayaa inaad fiirin doonto 2 daqiiqo iyo dhowr 40 sekin muuqaal soconaya oo dabcan laga soo duubay Sultan Maxamed Ciigal Lahooli oo loo soo labisay isla markaana daruufihii xabsiga uu ku wajahay u muuqda in laga weeciyay si dadka loo tuso in Sultan Hooligii shalay taageerayay Soomaaliland maanta si taasi ka duwan uu xaaladda u qiimeynayo Sultan Maxamed Ciigal Lahooli oo dadka intooda badan ay uga barteen in Soomaaliland uu u ololeeyo inay madax bannaani hesho maalmo kadib markii la xiray
maxaa hadalkan ka soo yeersiyay iyo bahdilka uu ku sameynayo Soomaaliland dadkeeda iyo madaxdeeda oo isla isagii shalay uu noo sheegayay inay yihiin kuwa gumeysiga Ingiriiska iyaga iska dulqaaday shalay walaaltinimada Soomaalinimada iyo midnimada soo raadsaday maantana wuxuu la laabtay oo ah dowlad gooni ah waa kan muuqaalka bal ila daawo بسم الله الحمد لله أنا أسود محمد عقل الهولي هل كان وحنا بس ندرا إذا نام كقبتو كنت شركة سوحة وكسب سيني هاي أمر بعدين نام كفا فهيو لما نور تار كان وحنا كسلامية ومدة الصومالية دل يد بد مر والبيجوك تعد مزولة أم يعد والبابا وحنا كرر الجرينيا دوقي دقوه ذا إن بدن كل عي وياها كان هو ها صومالي لأنه ودولة صومالية لمدة taas inay saxayn soo dhulka Soomaaliyeed waa mid dawladda Soomaaliland waxay ka mid tahay dal weynaha Soomaaliya dalka Soomaaliya waa mid qaranimada Soomaaliya waa mid madaxweynaha waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarana waxa uu ahaa mudane Hamza baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Soomaaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyana arintii goonistaaga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya arintaas inaan joojiyay oo walaaluhu ay dibsadeen dadka Soomaaliyeed Soomaalidu waxay tiri ilaahay sagaal oo tola kala qalmale Soomaali mid weeye ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda wanaageeda horumarkeeda inaan ka shaqeeyo warkii ahaana Soomaaliya iyo Soomaaliya waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhamaaday maanta kadib hawshaas waxay ka mid noqonaysaa dowladda Soomaaliya iyo horumarkeeda ayaan ka shaqaynayaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim dhul Soomaaliyeedna nin iibi kara haltaakana Allah ka dhigay ma jiro dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale Soomaali intifaacisana Soomaaliya ayaa iskale adduunkana shuruuca ka jirta in dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay aan dowladda Itoobiya laga iibin karin دولت إثيوبيا و دولت أندريس ناي لكن على تنمو وين نقدر حيسو تانا إسو تجلاهاي وحوي وركاس إنه عدي على ربا نور سوماليات أما بات سوماليات إن عن دولت إثيوبيا لقى إيبين كري وحوي وحان ربا إن هالك ربا ما هاد عليو نحر دبان يوسف قال له وجاس فرنتي مرنا وجاس كيله مرنا أحر دبان كي غرنا كان فدرة الكسومالية يقوم تلا كسو الشقيي runtii inaa xurriyadeeda maanta helo aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cimrigaaga iyo awlaadaada inuu maaratay barakeeyo dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalkana waxaan u soo jeedinayaa maanta wixii ka dambeeya inaan garabkooda taagnaa la shaqeynayo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah dad badan oo reer Soomaaliland ah Suldaan Maxamed Cigalle Hooley kuma qanacsaneen nidaamka uu wax ku waday qaar ayaa rumaysnaa inuu mashruuc gaar ah ka furtay halkan halka qaar ay aaminsanaayeen in siyaasadda Soomaaliland oo fashilantay arintan ay ku timid sababtoo ah Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo ah oday dhaqan oo ka soo jeeda Muqdisho barnaamij irr Soomaalana wada in maanta siyaasadda Soomaaliland uu ka shaqeeyo inay tahay ihaano Soomaaliland uu gaarsiiyay madaxweynaha talada isku dhajinaya ee muddo-xileedkii soo dhamaaday Muuse Biixi Cabdi laakiin qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland barnaamijka irr Soomaali way taageersan yihiin sababta oo ah waxay aaminsanaayeen in lagu soo duulay deegaanadooda oo beelaha daarood ay ku soo duuleen sida daraadeed in iyaguna iskaashi ay sameystaan oo Jabuuti iyo Muqdisho ay iskaashi la sameystaan ay tahay mid qasab ah inkastoo hadda riyadaasi ay beenowday oo dowladda Soomaaliya awood xoogan ay kula dhaqmayso Soomaaliland Jabuutina halka xafiis ay ku lahaayeen deegaanada Soomaaliland ay xireen kadib saxiixii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay in badda Soomaaliyeed 20 kilomitir in la mid ah uu ka kireeyey Ethiopia Soomaaliland aqoonsi ay ku raadsanayso sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo in badan oo ka mid ah laga yaabo muuqaaladiisa inaad ka daawatay baraha bulshada isagoo garab taagan Soomaaliland iyo dadkeeda qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga waad noogu reebi kartaa مهات سندين